السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكم ودنيدة وانفوات كلا سعطان وراركي ودنبيه عالم كيه سومالي دابا وحان هلكن اذن كسو قد بنا هدبا دعضوين كوغوا وين مركاسي تاغن سيقارة برامج كان وحان ويقدونا حالا ديه ودنبيه او ودن كي ثوبية دورة شدي يدي بسو علنتي رزيل الزارة ابي احمد او وقدر تايحي صد ودن كي ثوبية يدقالو اد احوق بدن او كهو العيا ديغانا دا امحارة دا ايان فرطا ايان هلكن اذن كسو قد بن دونا وحاكلة توهو ان هلكن كسو قادن دونا qaar kamid ah madaxda caalamka waxaa bihi ay ka dhahayn dib u doorashada ra'iisul wasaare Abiy Ahmed madaxdii qaarada Afrika ee halkaas ku sugnayd iyaguna waxaa bihi ay ka dhahayn oo qaarkood ay guriyahoodii ama ba wadamadoodii maanta dib ugu laabteen qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waa 5 bisha October 10 sanadkuna waa 2021 meel walba joogtaan markaleeto ayaan idin leenahay waad ku mahadsantahay la socoshadina bayjka dunida 24 followna soo dhaho nagu soo biira sidoo kale tan dhinaca YouTube kanaga soo biira dhamaan cod kasta oo noo timaada iyo fariin kasta oo noo soo dirtaan dhiri gelin ayaa naga noo tahay waad ku mahadsantahay mar walba sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad halkan ugaga soo raayi dhiibataan waliba barnaamijyada Soomaalida la xiriira sida milgaha iyo sharafta leh dareenka oo muujisan iyo shucuurtiina waad ku mahadsantahay dhamaanteen saaxiibayaal aan ugu dagalo barnaamijkan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali Dib ayaa loo doortay mar kale 5 sano ee soo socotana isaga ayaa hoggaamin doona waddanka Ethiopia waxaa gudaha waddankiisa laga hadalhayaa khudbadihii ay madaxda qaaradu jeediyeen iyo tii ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali uu jeediyay inta dadka shacabka ee waddanka Ethiopia waxa ay xilliga naawulayaan isbeddel waddankooda ka dhaca maadaama xukuumad cusub ay dhalatay waxa kale oo si weyn la isu weydiinayaa maankana loogu haya xukuumadda uu soo dhisi doono ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo nooc ay noqon doonto oo iyadana wax badan la iska weydiinay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu dhamaan u mahadceliyay shacabkiisa waddanka Ethiopia waxa uuna sheegay inay yihiin kuwa ugu adag shucuubta wadamada qaarada iyo sidoo kale to kuwa dunida oo sheegay xilliga xaaladuhu adag yihiin inay yihiin kuwa ugu adag iyagu oo arintaas iyada u sabra mar walbana markay dhibaatooyin waddankooda ka dhacaan kuwa u midooba shucuubta kale ee qaarada iyo caalamka ayuu ku sheegay inaan sidaas iyada laga helin marka loo fiiriyo buu yiri dadka shacabka ee waddankayga Ethiopia sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu u ballan qaaday shacabkiisa inuu isbeddel waaweyn sameyn doono una waxyaabaha iyo shaqooyinkii xisadaha jira dhamaan uu soo afmeeri doono oo una gabi ahaanba ka takhallusi doono cid walba oo Ethiopia wanaageeda iyo horumarkeeda ka soo horjeed dadka shacabka waxa uu sheegay inay barwaaqo iyo baraare aadi doonaan sida isagu hadalka u dhigay laakiin dhanka kale to dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya waxay leeyihiin waaga cusub ee Ethiopia u bariyay waxa uu noqon doonaa mid xaaladda waddankaasi wada cusub u fura wadooyin kala duwan ayay waliba saadaalinayaan oo ah in laga yaabo inuu isbeddel yimaado oo wada hadalo yimaadaan oo xukuumadda cusub qorshayaal iyo waji cusub la timaado iyo sidoo kale to in dagaal culus intay dhacaan Ethiopia una qabatayna la saaro oo xaaladu ay sii cuslaato oo hanjabaadaha wadamada reer galbeedku ay kaga dhabeeyaan inkasta oo tan dambe ay leeyihiin way adag tahay wadamada reer galbeedku go'doominta Ethiopia gabi ahaanba inay ku dhiiradaan markii la fiiri wadamadii qaarada ee maalintii shalayta ahayd habeenimadii xalayto xafladii socotay ka hadlay ayaa dhamaantood si weyn u dhiirigeliyay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxayna hadalladoodu fariin cad u ahaayeen wadamada reer galbeedka iyo qaar kamida madaxda qaarada oo ka soo horjeeda madaxda dad badan ayaa isweydiinaya fariinta ay dirayeen oo ahayd in ay mar walba muujinayaan garab istaaga Ethiopia garab taagan yihiin taasina Abiy Ahmed Sumcad weyn iyo in uu tusiyo wadamada reer galbeedka in qaaradu iyo wadamada qaarada iyo madaxdoodu dhamaan ay garab taagan yihiin ayay ahayd fariintaasina mid culus oo shalayto diray oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo u diray wadamada reer galbeedka ayay ahayd waxaa kale oo madaxda qaaradu ay sheegeen in loo baahan yahay dhamaan goobaha shaqooyinku ka jiraan iyo wadamada khilaafaadka kooban u dhaxayo in la soo gabagabeeyo iyagoo ka hadlaya xaaladaha Suudaan iyo sidoo kale Masar ee ka dhaxeeya waddanka Ethiopia oo ay sheegeen inay muhiim tahay gabi ahaanba in arintaas iyada la soo afmeero qaar kamid ah madaxda qaarada kulan doocoodyo kala duwan ayaa halkaas ku yeesheen waxaana laga wada hadlay kalfadhiyada soo socda ee midowga Yurub iyo sidoo kale to kan urugobaleedka igad oo fadhiyadoodu kala yihiin Djibouti iyo Ethiopia oo la filayo iyaguna bishan inay kulamo kala duwan dhacaan waliba midowga Afrika bishan
waxaa la filayaa inay kulankoodii caadiga ahaa yeeshaan magaalada Addis Ababa ay ku yeeshaan oo la sugayay in dawladda cusub ee Ethiopia ee dhismaysa. Lamaha amaanka waddanka Ethiopia oo ka hadlayay sidii ay munaasabadaas u dhacday dhamaantood waxay sheegeen inay si wanaagsan oo habsami leh amaanka waddankuna u gabi ahaanba sugan yahay, waxayna bogaadiyeen dhammaan dadka shucuubta waddanka Ethiopia sidii ay ula shaqeeyeen. Madaxda sarsare ee xisbiga barwaaqo ee dhinaca heer federaal iyo sidoo kale tan hoggaaminta deegaanada dhammaantood kulan duceedyo ayay ku leeyihiin iyaguna magaalada Addis Ababa oo laga wada hadlayo xaaladaha kala duwan ee waddanka Ethiopia xilligan ka taagan iyo dawladda cusub ee la soo dhisi doono iyo wada tashiyo kala duwan. Xilli xisbiyada mucaaradka qaarkood ay sheegeen in Abiy Axmed taageero buuxa ka siin doonaan dawladda cusub ee uu soo dhisi doono, ayna la wadaagi doonaan dib u dhiska dawladdaasi. Iyada oo arrimahani waxay gabi ahaanba ku soo aadayaan waddanka Ethiopia, xaaladda murugsan oo la xiriirta dhinaca xisadaha dagaalada ay weli ka taagan tahay marka la fiiriyo waqooyiga waddanka Ethiopia, waxaa iyaguna dhinaca kaleeto carqaladeyn ku wada xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Nimanka deegaanka uu isagu ka soo jeeda asal ahaan ka soo jeeda ee OLF la yiraahdo iyo Oola oo iyaguna dagaalo deegaanada qaar ka wada tababara ciidana wada abaabul aad u xoog badan deegaanada oromada ka wada dawladda federaalka, laakiin waxaad moodaa inay weli kaga mashquulsan tahay dhinacan iyo deegaanada Tigrayga iyo dagaalka ka socda. Weli dunida 24 ayaa nagala socotaan dhinaca dagaalada. Haddii aynu ku soo gabagabeyno aadno dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda maalintii shalayta ahayd iyo maalmihii ka horreeyay way degaray, laakiin mar kaleeto markii dib loo doortay Abiy Axmed habeenimadii xalayta ahayd ama shalay xisbigiisu dib u doorteen xalayna lagu caleema saaray Addis Ababa, waxaa subaxnimadii hore saakaba dib u bilowday cirkana isku shareeray dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda. Deegaanada canfarta dagaalo aad u culus ayaa ka socda. Kooxda TPLF ayayna wararku sheegayaan inay halkaasi ay guulo ka gaareen oo ay ku soo siqayaan Samarra caasimada deegaanada canfarta, inkastoo wararkaasi aysan ahayn kuwa la xaqiijin karo maadaama ay sheegashooyin hal dhinac yihiin, laakiin guulo ayay dagaaladaasi ka sheegteen. Wararka xugga hoose ee helaynana waxay sheegayaan inuu dagaal lagu hoobtay oo holac la isdhansiyay oo halkaasi ka dhacay, dhinacyaduna ay ku kala adkaan waayeen dagaalkaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday. Khasaare aad u baaxad weyn ayay wararku sheegayaan inay halkaasi ka soo gaareen dhinacyada oo ay ka soo kala gaareen. Dhinaca deegaanka amxarada sidoo kale ta dagaaladu subaxnimadii hore saaka si toos ayay uga bilowdeen, waxayna noqdeen dagaaladaasi kuwa aad u culus oo dhinacyadu iyadana aad moodo dagaalo ismuqoonaysa inay sameynayaan. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan laamaha amaanka deegaanka amxarada ayaa dagaalkan ka qayb qaadanaya. Xilli ciidamadii deegaanada kale waddanka Ethiopia ay halkaasi ka soo baxeen, waxayna tan iyo booliiska isugu tageen furimaha hore amxaradu iyagoo aaminsan inay u baahan yihiin xilligan inay isdifaacaan maadaama oo ciidamadii kaleeto ee deegaanada dagaalka kula jira ay gabi ahaanba goobta ka baxeen, dagaaladuna aad ayay u culus yihiin. Marba marka ka dambeysana xiisadu waa mid ka sii daraysa, ilaa iyo haddana xalku waxa uu noqon doona lama hayo, laakiin xukuumadda cusub ayaa war hor leh laga sugayaa. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idin leh. Maalintu idin wacnaato.